halkani waa City FM 89.9 FM Kartis online-ka baraha bulshada waxaad naga dhageysan kartaan cityfmsomali.com. qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka saakiye Soomaaliya waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo ansixiyay sharciga miisaaniyadda dawladda ee 2020-ka. sidoo kale waxaad ku dhageysan doontaan haddii ee baweynuhu uu ka raali noqdo magaalada garoowe ee caasimadda maamulka puntland ayaa habeenimadii xalay waxaa kulamo gaargaar ah ku yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba madaxda dawladda Soomaaliya. Saciid Cabdullaahi Dani oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ka hadlay qoondada haweenka. waxaad kalood ku dhageysan doontaan haddii eebe ka raali noqdo wariye ka tirsan raadiyaha Afghanistan oo lagu dilay waddankaasi, iyo anyax duulaan ku ah gudaha dalka Soomaaliya. qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku dhageysan doontaan haddii rabbi raali ka noqdo. hase ahaatee, intaasi ka hor warka caalamka aan ka codsado Cumar Buux. aad u mahadsantahay Maxamed Deeq. magaalada Garoowe ee maamulka Puntland weli waxaa ka socda shirka u dhexeeya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay ka qaybgalayaan mucaaradka dalka iyo siyaasiyiin kale. shirka ayaa muddadii saddexaad maanta u ah, iyadoona galabta la filayo in lasoo gabagabeeyo lagana soo saaro warmurtiye, iyadoona madaxdii halkaasi kulanka uga qaybgalay ay khudbado kala duwan oo ay uga hadlayeen arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii looga bixin lahaa doorashooyinka dadban oo in muddo ah dalka ka soo dhacayay. waxaana dhanka kale madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ka socotay ay sheegeen inay diyaar u tahay dawladda Soomaaliya inay qabato doorasho lagu kalsoon yahay, islamarkaana cid walba ay ka qayb qaadanayso. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo uga qaybgalaya dawladda Soomaaliya iyo labada gudoon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in dawladda Soomaaliya aysan marnaba ay dhici doonin in muddo koror si ay samaysato. maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Abduqaadir Maxamed Nuur Siidi oo maalmahan ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu sheegay in bulshada qaybahooda kala duwan uu ka dhageysanayo warbixino ku aadan sidii loo sugi lahaa amniga guud ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ka mid ah deegaanada inta badan ay ka dhacaan falalka amni darro. Siidi ayaa dhanka kale waxa uu isbedelo ku sameeyey maamulkii deegaanka la foolay ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo gudoonkii hore u joogay xilka uu ka qaaday mid kalena uu magacaabay. gudoomiyaha deegaanka la foolay loo magacaabay ayaa horey waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Afgooye, halkaas oo mar hore uu iska casilay. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ka qaybgalayay shir madaxeedka Heritage ayaa waxa uu markaasi ka hadlay qoondada haweenka ee 30% isagoo sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay door muhiim ah kaga jiraan kaalinta siyaasadeed ee dalkeenna, iyadoona dhanka kale uu ku booriyay inay sii wadaan dadaalada ay ku doonayaan inay xuquuqdooda ku helaan. taasi oo la micna ah in uu garab taagan yahay haweenka sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda. dhanka kale, Dani ayaa soo hadal qaaday shirkan in uu noqon doono mid miro dhal ah oo ay wax badan ka soo bixi doonaan. isla garowaha inta aynu ka bixinna ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda dalka Xasan Cali Khayr iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ku kulmay magaalada Garoowe. labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho lagu kalsoon yahay, islamarkaana ay ka qayb galaan mucaaradka siyaasiyiinta kale ee garab taagan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha hadda talada dalka haya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. wadaana saaxiibyaal, wayaga intaas wararkii caalamka aan dib idinkugu celiyo barnaamijka saaka iyo Soomaaliya iyo Maxamed Deeq Alfa. aad ayuu mahadsan yahay Cumar Guux. magacaygu waa Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa. aniga ayaa warkeeda la socodsiinaya, haddii rabbi raali ka noqdo. daacad ayaa farsameen iyo guuxna waa uu soo saaray. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu ansixiyay sharciga miisaaniyadda dawladda ee 2020 oo ay horey u soo ansixiyeen golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba xildhibaanada golaha shacabka. warbixintaasi waxa inoo soo koobaya wariyaheena Cumar Guux. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa saxiixay sharciga miisaaniyadda dawladda ee sanadda 2020 oo ay horey u ansixiyeen golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayna meelmariyeen
xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa boogaadiyay xildhibaanada golaha shacabka sida xilkasnimada leh ee ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga ee kaga aadan miisaaniyadda cusub ee dalka oo la kordhiyay iyaga oo ku ansixiyay cod aqlabiyad leh. Madaxweynaha ayaa dhanka kale u mahadceliyay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo khubarada dhaqaalaha Soomaaliyeed diyaarinta iyo jaangoynta miisaaniyad ka turjumaysa baahiyaha ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo oo dul istaagay kororka miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faray xukuumadda in ay xoogga saaraan dardargelinta adeegyada bulshada, kobcinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada, iyo xaqiijinta mushaharaadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar. Cumar Guux, aad ayuu mahadsan yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo casho sharaf u sameeyay qaar ka mid ah musharaxiinta xilka ka doonaya gudaha dalka ee mucaaradka iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu ka hadlay arrimo dhowr ah iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka iyo haweenka dalka oo eedeen u jeediyay dowladda Soomaaliya iyo weliba musharaxiinta doonaya xilalka kala duwan. Waxaana uu ku jawaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani sidan: horta dastuurkeena qodobka 11aad si cad u qeexayaayo awood uu ragga gaar u siiyey ma jirto. Ragga iyo dumarkaba awooddu waa u siman yihiin iyagoon midab iyo qabiil iyo waa tiro badan yahay. Xaliimana si fiican u akhriso way ogtahay marka wax gaar oo ragga la siiyey ma jiro. Mushkiladda hadday dhaqanka ka jirto ragga halka jooga ma aha, ragga waxaa sameeyey marka waa wax guud oo u baahan in laga wada shaqeeyo. Marka waan qabaa in dagaalka iyo kala sooca iyuu naga qaraaraano xumaane waxaan naga wada maqan aan wada raadinno. Haddii 2012 aad karteen in 30 loo ogolaaday, maantana 24 aad maraysaan, haddii waa wax weyn shood dheer baa gaarteen. Markaan waan qabaa in la moderate gareeyo oo habka wax loo raadiyo way isnaqaanaa. Hadda waxba kala qarsan mayne intii mashaariicda iyo projectiyada hay-adaha laga saaro deena wax qabataan dalka danba ugu jirta dad badan oo soo shaqeeya halka fadhiya oo runtii maaragtay sahare iyo muddo aan yaraynay shaqaynaysay oo dalka waa dadku waa shaqaanaa iyo xaliimo iyo waa dadku waa la soo shaqeeyey. Marna Soomaali gabdhaha xaqraad kuma haysan inta aan anaga ognahay. Marka waan rajaynayaa inaan annaga ruuxadeenna usluubka bedelno. Haddii dagaal la noqdo rag waa inagu xog waaweyn yihiin oo khatar baa gelaysaan. Marka hal la bedelo waa arsi leeyahay aniga habka wax lagu raadinayo. Halka ruuxadiina qoraalkiina jooga siyaasadeed hadda jira waa waxna wada haysta oo u baahan inaan wada wajahno. Kelmadaha hal ku dhigan oo ah ma aqbalay lama aqbali karo sidaa u qorteen xoogaa dhaftarkeed qurxiya dagaalka hasiisi afay fogeynina awoyanku keligood affirmative actionka ay la sheegay iyo in gabdhaha kootooyin loo xiro iyo waa wax dasaatiirta aan lagu qorin laakiin tafaahumaad baa jira. Halkana waaba jirtaaba 24 waxay ku yimid dadaal madax samaysay iyo maaragtay haddana waa la wadaa. Maalintii dhaweyd 17-ka go'aan hore loo gaaray in la ixtiraamo ayaa saasaa loola jeedaa. Laa go'aanka laguma noqonayo, go'aanka already horaa 300% la isugu afgartay. Ma ku rajo xumin, shaqadoodana ma dhaliilsanin. Dadka halka fadhiya dadka haweenka shaqadooda dhaliilsan ma aha. Odayaashu markay gacanta ugu jiraan dee dhaqankeenna qofkii dhaqankiisa caaya isagaa iscaynaya. Ummaduhu dhaqanno kala duwan leeyihiin, ceebna ma aha. Wadamada ugu xadaarada badan ayaa fursadda dumarku yartahay. Kuwa ugu xadaara yar oo waxaa jira dumarku ay hogaamiyaan waa kaljarka ma aha ceeb dumar gaar loo qabo. Marka aan waxaan rajaynayaa in kaljarka society-gu adduunku wax layidhaahdaa dhaqamadu ma kala fiicne, waa kala duwan yihiin. Marka qof walba wuxuu Ilaahay iyo degaankiisa ka dhashay inuu ku qanco waa muhiim. Noloshuna waxay ku jirtaa horumarka joogtada, in wax laga bedelo wixii dhaqankii aan fiicnaynna waa dadaal noo wada yaalo. Aan rabo idin kale inaan ka shaqaysaan sida hadda sheegteen kolley magaalo walba inay ka jiraan. Puntland gabdhaha iskuullada dhigtay enrollment-ka aad u sarreeya, almost hadduu ka badnayn waa ku dhow yahay kalabar. Jaamacadaha dadka ugu badan iga waaye
iskuulaadka secondary gabadhu wixii ugu sareeyay gabdhay noqdeen businesskii traditionalka ahaa oo yaayo iyo waxaas aan gannaa hadda waa ka duwan businessyada waaweyn iyo dadka haysta gabdhay u badan yihiin marka noloshu waa soo socotaa iyada naftirkeeda mujtamac korayaan nahay oo dhaqanka magaalo uu ku cusub yahay dhaqanka midii dumarka soomaaliyeed kuma xaqirnayn iyagaa guriga maamula iyagaa reer ka dhan hogaamiya iyagaa talada gaara iyagaa wax walba gacanta ku haya middan hooyadu ay bromood garaynayso aada sheegaysaan xumaan de idinkii isma xumaynaysaan laakiin culjarka aan weli ku noolnay waa culjar colaadeed waa culjar dhibeed gabdhaha dhahaya dadkaan soo korinay raggu naftirkooda way brotect garayaan duruufo adagaa jira shaqada waa la kala qaybsaday marka in laga wada baxaa la rabaa annaga ruuxaddeen waa dhibtoonaysaa inay difaaceenna mogta hadda idinka cajalo joogsan ma sahlana inta dhimanaysa inta dhaawacmaysa oo hadda ragaa halka ka hadlaya waxay dhaheen gabdhaha 130 aan siinna ciidamadana 130 ha keenaana dhee jawaabka hadlayaa marka waa la wada hadli doonaa waxba laisla waayi maayo kaas waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ka hadlayay xaaladaha dalka ka jira ciidamada booliska ee Bariga ayaa soo dhaweeyay loo sameeyay waxaana soo dhaweyntaasi ay ahayd mid lagu dhiirigelinayay ciidamadii dhawaanta oo barka ku dhameystay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka warbixintaasi waxa ay noo soo koobay wariyaha Maxamuud Cali Umar Maxamuud Daacad munaasabad lagu soo gootinayay saraakiil dalacsi oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxaana munaasabada goobjoog ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid qaar ka mid ah saraakiisha la dalacsiyay iyo taliyaha ku xigeenka qaybta bari ayaa ugu horeen ka hadlay munaasabada saraakiisha dalacday waxaan leeyahay hambalyo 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 dalacada waxaan rabaa hadii la qaato loo shaqeeyo bulshada si loogu samafalo bulshada madaxda loo yahay dalacada hadii la qaato waxaan rabaa in bulshadii aad iyo aad loogu shaqeeyo 17 degmada saraakiisha ka dalacday in qaybta bari caawa si gaar ah loogu dhigayo xaflad hambalyaan leenahay dhammaan degmada Yaaqshiid shacabkeeda iyo maamulkeeda taliyaha degmada asagana oo arintan inuu ka dambeeyo umaleena laakiin waa ka dambeeyaa gudoomiyasha degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ayaa iyaguna dhankooda u hambalyay ciidankan dalacada aad dalacdeen hambalyo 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 anigu waxaan ka mid ahay dadka dalacada macnaheeda yaqaana ka saaya faa'iidaha ay leedahay in la dalaco darajada qiimaheeda ka saaya soo raadiyay soo dalacay sidaas darteed qiime ay leedahay qof sargaal oo dalacay saraakiishiina la shaqeeyay soo dalacda marka waxaan leeyahay hambalyo hore u socda saraakiishan waxaan leeyahay saraakiilay hambalyo hore u socda dalkiinii dadkiinaad u shaqaynaysiin waxaan leenahay hagar la'aan iyo cadaalad iyo horumar iyo bulshadiinaad horumarisiin sida aad u taagantihiin habeen iyo maalinba waxaan leenahay way kaga mahadcelinayna maxamuud daacad raadiya telefishinka city jawhar aad ayuu maasiyahay maxamuud cali cumar maxamuud daacad ayuu kaasi ahaa warbixintaasi inoo soo koobayay anyax dollar ah ayaa markii saddexaad waxa uu weerar ku soo qaaday gudaha dalka Soomaaliya waxaana cabasho ay ka yihiin anyax beerleyda ku dhaqan deegaanada gobolada dalka Soomaaliya wariyeena Umar Guux ayaa warbixintaasi noo soo koobaya waa anyax fara badan oo ku soo duulay meelo ka mid ah Soomaaliya dibaatooyin badan ayuu u geystay dalagyadii ku yeelay qaybo ka mid ah Soomaaliya oo ay tacbin jireen dad Soomaali ah Koonfur Galbeed waa meelaha hadda dibaatooyinka uu geysanayo beeraleyda degmada Xudur ayaa xilligan wajahaya xaalado adag oo kaga imaanaya anyaxa ku habsaday dhowr hektar oo beera ah isuduwaha wasaaradda beeraha Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool
ayaa maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqay in ay soo gaarto dadkan markii saddexaad uu soo weeraray aan yah dhibaatooyin badan u geysanaya beerahooda xilli halkaasii ay ka socdaan hoolo lagu la dagaalamayo aan yah anoo suduuha wasaaradda beero gobolka Bakoole may ha ku jeediyay geeka inta ku jeeyay ma ku sheegay amba tali iyo tusaale kale ilaankii ilaa roob kale oo ku seeyto ilaa roob yaa ku jibaabe qoromay haddeegay geeka ilaa roob shooge beerogi oo xudur soonayay beero xudur soonayay walbadan sheegay walbadan la sheegay ayaa ilaa 25 km ee isku weer ee yaa timaanta geeka oo jamaad ayaa ka degan yahay marka bahalkan walbadan la sheegay hadii yaa magan oo sunto hadu wasaarad beero 20 hab oo aato u nin sheegay gaab hadda geerad kumaa koolgalni warka buufi way kula daali geeka arag oo haytan wala hadda geeka inta yaalo beero geeka dhatiyo ka degan lan walba ki awlaadkii dugsiyo hay ki ilaa roob maalin mas school hay lan walba lanki beerlaha ee ki in lahayn balad kuma ku tabay geeka beero la dhargo wal taaglin halaw oo wal hoggaamada corona ma ilaahay leey wal hoggaamada corona meelo badan oo kamid ah Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo ka imaanaya an yah xafaraha badan ee baabiyay hektaro beero ah oo ay tacbanayeen dad shacab ah oo ku kala dhaqan 18 ka gobol ee dalka Umar Guux Raadiyaha iyo TV ga City Jowhar ayaa dumaashan tahay Umar Guux Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay masiibooyinka ka dhaca deegaanada Galmudug waxaana ay baarlamaanka kaga digeen dadka ku nool deegaanada Galmudug in ay iska ilaaliyaan masiibooyinka qaybtood ay gacmahooda ku keensanayaan warbixintaasi waxay noo soo koobayay wariyaha Abu Karyare gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr. Nuur Gacal ayaa tacsi u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ay ka geeriyoodeen Masuuliyiin hore xilal uga soo qabtay dawladda dhexe iyo maamulkaasi Galmudug oo ay ka mid yihiin saraakiil ciidan waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu sheegay in sanadkii aynu ka soo baxnay ee 2020 Galmudug iyo meelo kale ay ka dhaceen musiibooyin rabaani ah iyo kuwa kale waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadkii hore wixii culays iyo dhibaato na soo maray inu ilaahay subhana wa ta'ala sanadkan naga badbaadiyo waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan intii naga geeriyootay sanadkii hore ee aan jecelayn inay nala joogaan sanadkan taasoo ka mid ah adduunyada iyo isbedeladeeda waxaan aad iyo aad u xasuusanaynaa dad qaali nagu ahay oo aan ahay ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyad waaweyn u hayay iyo xilal waaweyn inay inaga baxeen sanadkii la soo dhaafay masiibadii caalamka ku dhacday iyo waqtigii oo dhamaaday awgiis waxa kamid ahay ilaa 4 ra'iisul wasaare oo naga baxay sanadkii dhamaaday waxa kamid ahay fanaaniin aan ahayd waxa kamid ahay saraakiil ku mashquul sanad horumarinta amniga dalka oo ayaguna naga baxay waxa naga baxay dad odayaala iyo dad siyaasiyiina iyo dad akhyaara ilaahay uu naxariisto samir iyo iimaanna ilaahay naga siiyo Abuqar Ali Maxamed Abuqar yare Raadiyaha iyo TV ga City magaalada Jowhar aad ayuu baasinayaa Abu Kariyare qabiil dhexe ee barnaamijka saakiye Soomaaliya ayaa isla soo gaarnay warka caalamkaan ka codsado Umar Guux aad oo maasantay Maxamed Deeq magaalada Garoowe ee maamulka Puntland weli waxaa ka socda shirka u dhaxeeya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay ka qayb galayaan mucaaradka dalka iyo siyaasiyiin kale shirka ayaa muddadii saddexaad maanta u ah iyadoona maalintan iyadoona galabta la filayo in la soo gabagabeeyo lagana soo saaro warmurtiye iyadoona madaxdii halkaasii kulanka uga qayb galay ay khudbado kala duwan oo ay uga hadlayeen arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii looga bixin lahaa doorashooyinka dadban oo in muddo ah dalka ka soo dhacay
waxaana dhanka kale madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ka socotay ay sheegeen inay diyaar u tahay dawladda Soomaaliya inay qabato doorasho lagu kalsoon yahay isla markaana cid walba ay ka qayb qaadanayso ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo uga qayb galaya dawladda Soomaaliya iyo labada gudoon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dawladda Soomaaliya aysan marnaba ay dhici doonin in muddo koror si ay sameysato maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose Abdulqaadir Maxamed Nuur Siidi oo maalmahan ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu sheegay in bulshada qaybooda kala duwan uu ka dhageysanayo warbixino ku aadan sidii loo sugi lahaa amniga guud ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose isla markaana kamid ah deegaanada inta badan ay ka dhacaan falalka amni darro Siidi ayaa dhanka kale waxa uu isbeddel ku sameeyay maamulkii deegaanka la foolay ee gobolka Shabeellada Hoose halkaas oo gudoonkii hore u joogay xilka uu ka qaaday mid kalena uu magacaabay gudoomiyaha deegaanka la foolay loo magacaabay ayaa hore waxa uu ahaa gudoomiyaha ku xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Afgooye halkaas oo mar hore uu iska xasilay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ka qayb galay shir madaxweynka Heritage ayaa waxa uu markaas ka hadlay qoondada haweenka ee boqolkiiba soddon isagoo sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay door muhiim ah kaga jiraan kaalinta siyaasadeed ee dalkeenna iyadoona dhanka kale uu ku booriyay inay sii wadaan dadaallada ay ku doonayaan inay xuquuqdooda ku helaan taasi oo la micna ah in uu garab taagan yahay haweenka sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda dhanka kale Dani ayaa soo hadal qaaday shirkan inuu noqon doono mid miro dhal ah oo ay wax badan ka soo bixi doonaan isla garowey inta aynu ka bixinna ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda dalka Xasan Cali Khayre iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ku kulmay magaalada Garoowey labadan mas'uul ayaa ka wada hadlay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho lagu kalsoon yahay isla markaana ay ka qayb galaan mucaaradka siyaasiyiinta kale ee garab taagan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hoggaaminayo madaxweynaha hadda talada dalka haya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wadaana saaxiibeyal way igeen taas wararkii caalamka aan dib idinku celiyo barnaamijka saaka iyo Soomaaliya iyo Maxamed Galfa aad ayaa u maashantahay Cumar Guux barnaamijka saaka iyo Soomaaliya yaad la socotaan si TFM yaad la socotaan Alfa ayaa ina idin la socodsiinaya daacadna waa u farsameynaya duqa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa abaal marino hubalan qaaday qaar ka mid ah ciyaartoyda gobolka Banaadir waliba qasatan macallinka leelinayay kooxda kubada cagta ee gobolka Banaadir Daada Amin Daada iyo waliba goolhayihii ciyaartoyda gobolka Banaadir warbixintaasi waxa ino soo koobay wariyaha Cumar Guux gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa lacago iyo xilal u balan qaaday ciyaartoyda maamulka gobolka Banaadir kuma talaysay tartanka maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa sheegay in kooxdu abaalmarin ahaan ay u heli doonto $10,000 waxaana dhanka kale uu u balan qaaday tababaraha iyo golhayaha xulka kubada cagta ee gobolka Banaadir in xafiiskiisa ay ka mid noqon doonaan hadii aan nahay reer Muqdisho horyaalkii waan hayna hadii aan nahay reer Banaadirna goboladii oo dhan waan hayna waxaan rabaa halkan inay soo istaagaan tababaraha kooxda iyo goalkeeperka amba goolhayaha kooxda agal ninkii dhisaa ka weyn tababarihii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyey tababarkiisa inuu guusha uu gacanta soo geliyo ayaa halkan taagan oo ka dhigan guushaas dhisiheediyo qofka dhisi oo dhinibada waas waxaan rabaa kooxda inaan halkan ballanqaad uga sameeyo lacageed oo gaaraya $10,000 Maraykanka waxaan rabaa amin iyo goolhayeysa inay noqdaan dad ka tirsan laba xubnooda ka tirsan xafiiskay waxaan rabaa abaalmarin kale
hadda iska sii sheegay laakiin maamulka oo dhan iyo anaga aan ka tasho doono inaan xayaartooyda ayagana aan sii doono. Tartanka maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona maamulka gobolka Banaadir uu qaaday koobka. Cumar Guux, raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar. aad ayaad mahadsan tahay Cumar Guux ayuu kaasi ahaa warbixintaasi inoo soo koobayey. Odayaasha waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta ku nool magmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay la kulmeen gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose CD, waxaana ay kala hadleen baahiyaha gaarka ah ee ka jira deegaanada ku teedsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ibrahim Maxamed Mayow ayaa warbixintaasi inoo soo koobaya. Kulankan oo uu soo agaasimay maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa odayaasha dhaqanka waxay cabashooyey u gudbinayeen gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur CD oo maalmahan hoola shaqo ku jooga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhammaan odayaashan oo qada sharaf loo sameeyey ayaa kadib gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose waxay u gudbiyeen cabashooyinka maamul ee ay qabaan odayaasha dhaqanka degmada Afgooye. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa waxa ay gudoomiyaha ugu horreyn ku bogaadiyeen in mar kale loo soo magacaabo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kale odayaashan ay u gudbiyeen cabashooyinka ay ka qabaan maamulka degmada Afgooye iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhibaatada jirto cusbitaal ma qabno, halkoo u yaala daawo marhale marhala, waa qalab lusheen wali casri ah, qalabka kale jeeb shaqeeya ma dhakhtar ma leh, dhakhtar ma qoraw dhakhaatiir marsuubiya iskoolaad ma leh wax wal ma leh amniga haje yadiinka hadalana amniga dowladda difaacee horba wahasyaaleen buundada yar ii buundada weyn difaaci dowladda wahasyaaleen buundada yar ii buundada weyn gadigaas Afgooye ma ah dowladda difaacee buundada yar yaalo Afgooye gadigaas amaganta ilaahay si gadaariye ma magam xagga weyga kooya cadow waayo leh haddii maamul iyo madax ku haysana kayladii buuqii huunka hadow la noo rabo inaan jaro Afgooye hadda isgelinta suuq waay Afgooyena maamulkii dowladdu waxay ka saasee suuqan halawaalay ajuurta laga aruuriyaa iyo 40 irdood oo walaagi la ka aamo Afgooyena waxaan ka tahay suurta galna ma ah hugo waxaan waahay warmal badiyaa mana la biiyaa waxaan waramay haddii noo erilay diyaas mooshmay warkay ma dhamaado sidii si shay war la dibirsan meel ka waran waaysan Afgooye fadhaad bi wuxuu kooye inta habirood ee jira ilaahay hadda guri bi ka jira oo jira ay am magan mala magan ilaahay ka suko mala magan haddi hay ada kooye wal wal kooye mutu hawl iska hay sida biyoogi meeshi galen si walan gar si lahay maamulki usuba iska khilaafe unona nabila galaya damaatib amulki dibeedii miskiira buulisha absheena buulun dadweynana sheena buuliyaal kama lambu magaawo dhabee kaarta liga diiba raashin ka dhigo qabiilka ka siyaaw gudaay ka abdullahi buul mahdi aan taalo banaanka san is banaanka ka dhige odayaal ka sheekaysay bilidka ka jinna buul mahdi buul manur gaabo buul mardi abdullahi toogan buul arwee dhanki buu arab buula arab jalay leydana diyaa mar dimee oo waraabala mayne liban buul liban yal suubi liban doone horta inta ka sheekay dadkii bilid ku oo lahaayo walaal iyo ku doodeen guddi iyo ne mar di suudan iko wal jirowa laakiin ana sabku may qosode buul yar ku bilid ku jira oo kaar ko bilishay number ko buul shariif la qaadaw buul mehdi liki higiyaw buul abdillaahi liki higiyaw buul yar ka samay ko osudan wala weyni baba ah buul shaaba fadaan lamaamu degmada Afgooye ani dilo qoran lana no hor jir ma jir tumi sodon e farsin horti osurina adde bro wana maamul balan ki bigi sahar kaasi arkon laakin dadki bele ku nahay sidana bujis maamul ki sodon abi ha qaadade an walaay ka nool ani iro heero laga qaada ashu joodari ukun galley waxaan nahay degmada ugu barwaaqaysan waxaan dhexmaray gudiga Shabeellaha Hoose khudaarta ugu badan dalka annaga soo saarna waxaan leenahay
قناطير المقنطرة بيروينك هو وين أسندوينك أفكا قلاة دويرا مركا انت سوحاها اي بحيان عشور عشور تها سوحان ربنا سيدي دقمدا حضر عشور تهدي لوغو إسي آن ربنا إن نولغو إسا أنك دقمدين إنو بصم إن كاباياشي دقالها قدومي هي قبل كدلحيسكي أفكو يدب أو أفرو أو لدسو الدلحيسكي دي وسمي جدد كذي الله سميه جدد كقار واسميسين ده مستري كذا بهين وددي هالبولة واحد وبرتمها مقالة كم بحسي ودكسي السرع ضد كأرضي دي دكسي السرع نو آديسي وددي مري لهد هذا حالا بيا فريه حفايدا نحياله وأوريسا دق مقالة الوجابنا مع الأسف إشي سو كأركي لكن أويسنا أهاو أمور ترسنا أهاو إيران نرفض ama konfura oo isna waan ku soo dhaweeyneena waxaan ku taabsiineena meelidii qalad ka jiray ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Shabeelada Hoose Abdul Qadir Maxamed Noor CD ayaa waxa uu odayaasha dhaqanka degmada Afgooyo u sheegay in ay wax weyn tahay in odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolku ay kulmaan isla markaana isugu wareystaan dhamaan cabashooyinka ay qabaan oo sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya salaaligaada marka nabad doonada waad soo jeedisan oo cabashada ahayd waxaan ka qabanayna waxa la soo jeediyay nabad doonada halka degaysan doomiya aqwal waad tiraadeen cashuurta la qaado boqolkiiba konton aan ugu soo celiyo waa sax cashuurta sababta loo qaado dowladu ay u qaado waa maxay ama maamul u qaado waa in lagu celiya maxaan ku jiraa inta wal aamileena aleha انت مامول قاي انت شقينس ان لو عليو انت كان ان لو عليو مخان كرادا ديغانكا وعاد تراد اسبيتال لو ام سي جو بول سير ذكر وحبرشو وعاد تراد مغالده مخان كرادا بي وسقا دخيالا او كدشي مخان كرادا دادكي وعاد تراد جيدكي مخان كرادا كل واد دوغبن نبدون عبد الله سدو شيغي الا عمر بيري سغالادكي جايور وا لاادي لايا جيدكي مخان كرادا وا خرمن ee waxa tiraadeen amniga dawladda intay cashuur ka qaatay ku soo koobtay oo maxaan ku jiraada gadigaas maxaan ila loo gudbin buundada yar maxaan ku ila dhigay maxaan ku jiraada ciidankii ayada wax baan ka qabanayna Ibrahim Maxamed Mayow aad ayuu maasiin Ibrahim Maxamed Mayow warbixintaasi inoo soo koobayay duqa boosaaso ayaa waxa uu ka qayb galay barnaamij loogu talagalay in lagu buufiyo duumada waxaana uu duqa magaalada boosaaso Cabdisalaan Maxamed Cabdisalaan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la buufiyo cudurka duumada waxaana uu ballan qaaday in uu la shaqeyn doono tiimamkan ka shaqeynaya sidii ay u buufin lahaayeen cudurkaasi farxad weyn baan noqonaynaa maanta si rasmi ah ugu dhaafurno ee barnaamijkii buufinta kaneecada iyo duqsiga iyo cayayaanada oo dhan markii isku daro oo ka hirgelinaya magaalada Boosaaso aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka oo maanta markii aan codsiga aan u gudbinay in magaalada u baahan tahay buufin si degdeg ah kaga soo jawaabay waxa si gaar ah ugu mahadcelinayaa halka uga mahadcelinayaa isduwaha oo maanta inuu shaqadaan ay fursad raadeed u safro ila garowga u tagay waxaan kaloo u mahadcelinayaa Dr. Cabdikariim oo safarka intaa lagu soo galay inay shaqada tan way hagaagto qalabkaana meelo badan laga keenay iyo hay'adda WHO oo naanti saaxiib dhow nala ah oo shaqada nala waday sidoo kale waxaan ilaawi karin agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo isaguna barnaamijkan naanti intii aanu codsiga wadnay mar walba nagala shaqeynayay sidii qalabkan loo soo gaari lahaayeen aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dhammaan staafka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka qaybaha kala duwan waxaan rajaynayaa insha Allah taala in anagu nahtaan reer Boosaasonahay inaanu maanta si rasmi ah noogu furan tahay buufintii cayaanka oo dhan waxaan rajaynayaa dhammaan dadkan shaqaalaha oo loo tababaray muddada labada maalmood halkan tababarku uga socdo oo la tababarayay sidii qalabkan ugu shaqeyn lahaayeen in lala shaqeeyo xilliyada waliba ay shaqeyn doonaan habeenna u badan doonta in loo fududeeyo waxaan ku amraynaa dhammaan saldhigyada inay la shaqeeyaan haddii Allah wadan idmo anagu u diyaarin doona cid heegan oo ah haddii wax arkaan la caawin doonta waxaan rajaynayaa ujeedada leeyahay waxa weyn la buufiyo meelaha dadka danyarta ay joogaan xaafadaha goobaha waxbarashada goobaha caafimaadka goobaha la isleeyahay qashin iyo waxba kaag dhow oo waxa ka dilaaci kara malaariyada iyo duqsiyada intaba amar bay ku qabaan tiimam baan u diyaarinay dabagalaya oo meelihii
isha la buufiyay iyo meelaha kale soo jadwalkii loo tiimka shaqaalaha loo diyaariyey ku dabageli doona haddii allah uu dareemo aad iyo aad bay u mahadsan tahay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda WHO aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cid walba oo ka shaqayn doonta shaqada tan aan uga mahadcelinaynaa sida wada ogsoonahay roobabkii da-ay iyo duufaanadii iyo waxyaalaha ay ka tegayaan waa duqsiyada iyo kaneecada iyo haddaan magaalada laga gaarin waxa weyn xanuun kusii badan doono sida wada ogsoonahay riboodyadii ugu dambeeyey malaariyada magaalada laga warwareeyey in markii magaalada ay markii hore ahayd magaalada ugu saameynta badan soomaaliya inay haatan ku jirto meelaha ugu yar aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa wasaaradda iyo tiimkeeda malaariyada baa lagu wadaa waana la duminayaa barkad walba oo afka aan daboolnayn oo aan xirnayn qaar baa loo daboolay dadka fayaday leedahay waa la arkay ujeeddada waxaa ahayd laga gol lahaa in kuwa kalena la daboolo ciddii daboolata hadda faliillahi alxamd ciddii aan daboolan karina barkad meel cidlaha iskaga taala afka lahaysa ma jiri doonta magaalada amar weeye waana fulinaynaa kuwa guryaha ku yaalla oo aan daboolnay naftirkooda baan rabaa in la dumiyo haddii allah uga daro si dadkan loo badbaadiyo magaalada ku nool kaasi waxa uu ahaa cabdisalaan maxamed cabdisalaan oo duqa degmada boosaaso oo ka hadlayay cudurka duumada ee laga wado deegaanada gobolka bari gaar ahaan magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga puntland magaalada garoowe ee caasimadda maamulka puntland waxaa habeenimadii xalay waxaa ka dhacay kulan gaargaar ah oo ay yeelanayaan madaxda qaybta ka ah golaha shirka sanadlaha ee macadka Heritage oo lagu qabtay magaaladaasi kulanka ayaa waxa uu dhaxmaray madaxweynayaasha dowlad goboleedada qaybtood iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka musharaxiin madaxweynayaal iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiin kale oo xilal ka soo qabtay gudaha dalka Soomaaliya kulanka ayaa ahaa mid looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ka dhacaya bilowga sanadka 2021-ka sidoo kale caqabadaha ka jira sidii xal loogu heli lahaa gudaha dalka Soomaaliya wariye ka tirsan raadiyaha Afghanistan ayaa lagu dilay bartamaha gobolka lagu magacaabo Goy Gor waxaana uu noqday wariyihii sanadkan ee dalkaasi lagu dilo muddo 2 bilood gudahood ah wariyaha ayaa lagu dilay meerar gaadmo ahaa waxaana lagu magacaabayay Basmullah waxaana uu ahaa tafatiraha guud ee idaacadda lagu magacaabo VOICA of qabiyi dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay warka caalamka aan ka codsado mar kale saaxiibkay Cumar Guux aadaw maasantahay Maxamed Deeq magaalada Garoowe ee maamulka Puntland weli waxaa ka socda shirka u dhaxeeya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay ka qayb galayaan mucaaradka dalka iyo siyaasiyiin kale shirka ayaa muddadii saddexaad maanta u ah iyadoona maalintan iyadoona galabta la filayo in la soo gabagabeeyo lagana soo saaro warmurtiyeed iyadoona madaxdii halkaasi kulanka uga qayb galay ay khudbado kala duwan oo ay uga hadlayeen arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii looga bixin lahaa doorashooyinka dadban oo in muddo ah dalka ka soo dhacayay waxaana dhanka kale madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ka soo xotay ay sheegeen inay diyaar u tahay dawladda Soomaaliya inay qabato doorasho lagu kalsoon yahay islamarkaana cid walba ay ka qayb qaadanayso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo uga qayb galaya dawladda Soomaaliya iyo labada gudoon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in dawladda Soomaaliya aysan marnaba ay dhici doonin in muddo koror si ay samaysato maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur CD oo maalmahan ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu sheegay in bulshada qaybahooda kala duwan uu ka dhageysanayo warbixino ku aadan sidii loo sugi lahaa amniga guud ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose islamarkaana ka mid ah deegaanada inta badan ay ka dhacaan falalka amni darro CD ayaa dhanka kale waxa uu isbeddel ku sameeyay maamulkii deegaanka la foolay ee gobolka Shabeellada Hoose halkaas oo gudoonkii hore u joogay xilka uu ka qaaday mid kalena uu magacaabay gudoomiyaha deegaanka la foolay loo magacaabay ayaa horey waxa uu ahaa gudoomiyaha ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Afgooye halkaas oo mar hore uu iska casilay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ka qayb galaya shir madaxeedka Heritage ayaa waxa uu markaasi ka hadlay qoondada haweenka ee 300 isagoo sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay door muhiim ah kaga jiraan kaalinta siyaasadeed ee dalkeenna iyadoona dhanka kale uu ku booriyay inay sii wadaan dadaallada ay ku doonayaan inay xuquuqdooda ku helaan taasi oo la micna ah in uu garab taagan yahay haweenka sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda
dhanka kale dani ayaa soo hadal qaaday shirkan inuu noqon doono mid miro dhal ah oo ay wax badan ka soo bixi doonaan isla garowayay inta aynu ka bixinna ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda dalka Xasan Cali Khayr reeyo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Maadi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ku kulmay magaalada Garoowe labadan mas'uul ayaa ka wada hadlay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho lagu kalsoon yahay isla markaana ay ka qayb galaan mucaaradka siyaasiyiinta kale ee garab taagan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hoggaaminayo madaxweynaha hadda talada dalka haya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wadaana saaxiibeyal way igeen taas wararkii caalamka aan dib idin kugu celiyo barnaamijka saaka ee Soomaaliya iyo Maxamed Galfa aad ayuu maxsinayay Cumar Guux warkaasi caalamka ayaa u dambeeyay barnaamijka saaka ee Soomaaliya anigoo Maxamed Yasiin Alfa ayaa barnaamijka idin la socodsiinayay Maxamuud Cali Cumar Maxamuud Daacad ayaa barnaamijka farsameenayay Isla Cumar Guux ayaa barnaamijka soo saaray ctfmsomali.com ayaadna nagala socoteen wadna santihiin dhegaysigiina intaan barnaamijkan barnaamij xuu ku kulmeyno cidda uu sheegay waxaa dib ay uga daalacan kartaa ctfmsomali.com.